kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotahay meel walbo aad dunida ka joogtaan ku soo dhowaada barnaamijka qubanaha v o a qodobada aanu toddobaadkan idinku haynana waxaa ka mid a falanqayn ku saabsan shirka muqdisho ee madaxweynaha soomaaliya iyo madaxda maamulada jubbaland iyo puntland shacabka iyo ganacsatada yaryar ee hargeysaha oo dhibaato ba'an ay ku hayaan biyaha roob ku dhaliyo ee guryahooda horfadhiista qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena qubanaha v o a ee toddobaadkan aan ku bilowna ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo iyo madaxweynayaasha maamulada puntland iyo jubbaland siciid cabdulaahi dani iyo axmed maxamed islaan axmed madoobe oo dhammaantood muqdisho ku sugan ayaa wada isku daygoodii ugu dambeeyey oo ay ku doonayaan in xal looga gaaro doorashada soomaaliya madaxda labadan maamul qayb kamaanay ahayn heshiiskii ka soo baxay shirkii dhuusama reeb saddex ee lagu go'aamiyey in doorashada ka dhacaysa dalka ay noqoto mid dadban haddaba kulamada farmaajo dani iyo madoobe waxaa nala falanqaynaya brofesor liibaan xuseen ciise oo isagoo muqdisho ku sugan khadka skype-ka si toosa ugu jira brofesorku waxa uu ka mid yahay bulshada rayidka soomaaliya brofesore ku soo dhowow barnaamijka qubanaha v o a ee toddobaadkan waa dhowahay jacfar kukaay iyo v o a ba dhammaantiin aad umaadsan dani iyo madoobe muqdisho ayay joogaan madaxda mucaaradka iyo beesha caalamkaba way la kulmeen laakiin waxaa weli jirta is-aamin darro ka dhex taagan iyaga iyo madaxweyne farmaajo imaatinkoodu muxuu soo kordhinayaa tina waxaa is leeyahay imaatinkooda muqdisho waa mid aad loo la sugayay oo dhuusama reeb triba waxaa la filayay inay ku soo biiraan laakiin way suurageli weyday laakiin cadaadis kaga yimi xagga bulshada yani gobolladooda iyo siyaasiyiintooda daakhilka ah iyo bulshada caalamkaba waxay keentay in ay yani heshiiskii lagu soo gaaray dhuusame saddex oo qabyo ahaa maadaama la rabo heshiis loo dhan yahay oo wada ogol ah maadaama labada maamul gobolood ay ka maqan yihiin waxay ku qasbanaadeen inay yimaadaan waayahay dani iyo madoobe maxay la yimaadeen magaalada muqdisho waa maxay qodobada iyo shuruudaha ay wataan oo ay doonayaan in xal laga gaaro run ahaantii iyagu hadda si official nooc ma aysan oran qodobka iyo qodobka laakiin waxaa sida siyaasiyiinta iyo hadallada kasoo yeeraya dhinacyadooda iyo siyaasiyiinta iyo kulamada ay la yeelanayaan siyaasiyiinta inta jooga magaalada muqdisho iyo kuwa xagga joogaba waxa ay ahaayeen qodobada ay yara diidan yihiin waxaa ka mid ah hanaanka la sheegay in lagu galayo shirka inkastoo lagu heshiiyey in doorashadii qof iyo cod aysan dhici karin oo doorashadii 2016 mid ka ballaaran in la sameeyo laysla ogol yahay arrintaas ayaa haddana waxa ay diidan yihiin hanaanka la yidhi xisbi baa lagu galayaa axsaab baa lagu galayaa yani iyadoo la og yahay in axsaabtii aysan diyaarsanayn qabiil wax lagu soo xulaayo cadadkana uu yar yahay iyaga waa qodob ay ka biya diidan yihiin waxay kale oo la sheegaa inay jiraa qodobka kale ah in kaalinta hogaamineed guddiga madax bannaan ee doorashooyinka in ay arrinta hogaamiyaan oo doorashada maadaama ay tahay doorasho qaran inay iyaga sameeyaan taana way ka biya diidan yihiin oo waxaa la leeyahay doorashadaasi haddii ay ahaan lahayd qof iyo cod waa middii loo asteeyey middii loo idmaday laakiin oo sharciga doorashooyinkana uu sheegayo maadaama sharciga doorashooyinkiina hadda aan lagu dhaqmaynin iyo siduu sheegayo iyo wakhtigii aysan jirin doorasho toosana aan la gelaynin hawshii loo soo tababaray ama loo idmaday ma aha saa darteed waa in laga heshiiyaa oo ay noqotaa guddi labada dhinac federaalka iyo maamul goboleedyadu ay ka heshiiyaan waa afkaarta ay wataan ama la leeyahay way doonayaan inay arrintaa laga hadlo oo wax laga gaaro wadahadal su-aasha ugu weyn ee la isweydiinayo waxay tahay wadahadalkan yuu u dhexeeyaa haddii ay jawaabtu tahay madaxweyne farmaajo madaxweyne madoobe iyo madaxweyne dani sowlama dhihi karo maamulada ka maqan laftirkooda arrintan lagama talagelin oo berrito haddii ay qodobo aanay raalli ka ahayn ka soo baxaan iyaguna way ka biyo diidi karaan
run ahaantii hadda sida muuqata waa wax u dhexeeya madaxweynaha federaalka iyo labada maamul goboleed ee ka maqnaa heshiiskii dhuusamareeb saddex, sababtoo ah wax allaale ee wixii iyagu maamulada kale ay wada qabeen iyo ra'yigoodii way qoran yihiin, waana heshiiskii waa heshiiska ay soo saareen ay wada gaareen. Marka wax cusub kuma biirinayaan, laakiin qolada wax qabanaysa waa qoladan. Marka qoladan baa la yidhi madaxweynaha, maadaama federaalkii uu yahay wakiilna ka yahay heshiiskaasna uu ahaa isaga inuu mataqaanaa la hadalka uu la galo. Waa dhici kartaa marka weji labaad in loo baahdo markay iyagu wax isla gartaan waxyaalaha qaarkood ama waxyaalaha qaarkood looga garaabo, in loo baahdo qaybihii kale loo baahdo way dhici kartaa. Laakiin hadda marxaladan waxa ay ku eg tahay madaxweynaha iyo labada maamul goboleed ayay ku eg tahay. Labadan madaxweyne markii horeba way diidanayeen xilka qaadistii lagu sameeyey ra'iisul wasaare Khayre, waana sababta keentay amaba waxay ahayd mid ka mid a sababaha ay uga baaqsadeen shirkii dhuusamareeb saddex. Hadda weli ra'iisul wasaare lama magacaabin oo miiska wadahadalka ma fadhiyo. Maxay arrintaasi u dhimaysaa wadahadalladan u dhexeeya saddexda dhinac? Sida ahaantii quruxda badan waa in ra'iisul wasaare uu joogaa goobjoog ahaadaa si hadhowda fulinta wixii lagu gaaro ay ugu fududaato aad bay mataqaanaa u habboon tahay. Laakiin si kastaba haddaysan jirin, waxay ila tahay wixii heshiis siyaasadeed la gaaro oo maamul goboleedyadii hore ay u soo gaareen kuwana ay ku biirinayaan ama waxyaalaha qaarkood laga bedelo ama ha noqoto, waxay noqonaysaa ra'iisul wasaare kastoo yimaada wuxuu ku qasban yahay xeendaabka lagu heshiiyey marka oo ah heshiis siyaasadeed ayuu ku qasban yahay inuu mataqaanaa uu fuliyo. Waxaana aada loo rajaynayaa baarlamaanka labadiisa aqalna in ay iyaguna heshiiskaas ay baarikeeyaan, maadaama la rabo in laga gudbo marxaladan adag, marxaladan qof oran kara yacni waxa weeye haddaad tidhaahdo sharci baan yacni qodobkaas ayaa jira, qofka kalena wuxuu qabsanayaa qodobkaas, lana waxa weeye waa hawl afar sano ka hor ay ahayd in la dhameeyo oo la diyaariyo, tiibaana la dhammaystirin oo aanan la qaban. Marka waa lagu qasban yahay in marxaladan looga gudbo wada xaajood iyo is-afgarad iyo wada ogol. Aad baad u mahadsan tahay Professore. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Professor Liibaan Xuseen Ciise oo ka mid a bulshada rayidka Soomaaliya oo isagoo magaalada Muqdisho ku jira khadka Skype-ka iigu warramayey. Magaalada Winnipeg ee dalka Canada waxaa ka soconaya baaritaan lagu hayo dil loo geystay wiil Soomaali ah oo lagu magacaabo Maxamed Yuusuf Abiker. Maxamed waxa uu ka mid ahaa dhallinyarada Soomaalida ee degan magaalada Toronto. Waxaa la sheegayaa in dilka Maxamed Yuusuf uu noqonayo kii soddonaad ee ka dhaca magaaladaasi sannadkan gudihiisa. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyaheenna Toronto, Xuseen Nuur Xaaji. Magaalada Winnipeg ee gobolka Manitoba ee dalkan waxaa lagu dilay Allahow naxariiste Maxamed Yuusuf Abiker oo ka mid ahaa dhallinyarada Soomaalida ah ee reer Toronto. Dhismahan iga dambeeya ee 44 staff waa halka uu deganaa marxuumka Allahow naxariiste. Wuxuu safar ku tegay magaalada Winnipeg maalmo ka hor dilkiisa. Waalidka marxuumka oo ka tegay Toronto ayaa iyagoo ku sugan magaalada Winnipeg v o e da ugu warramay dhacdada. 26-kii August saacaddu markay ahayd 8:00 habeennimo ilaa 8:40 ayaa wiilkayga Maxamed Yuusuf Abiker lagu toogtay bartan. Gurigan waa gurigii uu ka deganaa magaalada Winnipeg. Dadka xaafadda degan ayaa markiiba isugu soo baxay oo CPR siiyey, kadibna u wacay 911. Sidaa ayaa habeennimadii waxaa loo geeyey isbitaalka asigoo dhaawac culus ah, xabado aad u tiro badan, 15-14 xabadood jirkiisa meelaha ugu muhiimsan ay ku dhaceen. Magaalada Winnipeg ayaa ka degan Toronto marka ay timaado dilalka dhallinyarada Soomaalida. Jaaliyadda Soomaalida ee magaaladaasi ayaa v o e da u sheegay inay ku rajo wen yihiin in lasoo qabto kuwii ka dambeeyey dilka. Waxaan rajaynaynaa insha allah ninkaas marxuumka oo miskiinka ah oo waxba dambi aan gelin oo weligiis dambi aan ku lahayn waddankan inay halka inta lagu soo baxsay si lagu sameeyo waxa la yidhahdo setup oo lagu dilay. Dowladda waxaan ka rajaynaa arrintan si degdeg badan inay u gasho si dadka loo soo qabto, because we understand hal qof ka badan inuu yahay dadka wiilka dilay.
يوسف أبيكر أباها دلي مرحوم كأيا حسي إن ديباتة دليل كدن يرادو أي أموقاتو ميد كسيفا فيسا قويسيس كصومالي دي دلكن بعجر تنين هادا كور إيقو ورمي نور سوان سانا كور إيقو يري دلكن وحو يري صومالي دو حيقشا حيقبت وآيوتو وحو يري أيوت داس إدوال بو ويقادن إيسا إدوال بو ويقادن إيسا دلكن قرو البو قارا والي عبنا رنتي لكن الحمد لله maanta aniga gurigeyga ayaa taala ilaahay ayaa mahadle intaas ayuu ku ekaa inuu ku go'o 21 jir rajo laga dhowray nool laga dhowray maanta masha Allah meeshaas ayuu ku dhintay ilaahay ha u naxariisto wali waxaa socda baaritaan la xiriira cidda dishay marxuumka waxaana lagu wadaa in la keeno magaalada Toronto si loogu aaso maalmaha soo socda Xuseen Nur Haaji qubanaha VOA Toronto magaalada Hargeysa marka uu roobku doo waxa xirma isu socodka oo biyaha roobka uu dhaliyo oo meel ay maraan aanan haysan ayaa wadooyinka fariista arintaasii waxaa dhibaato ba'an ku qaba dadka degan xaafadaha iyo waliba kuwa meheradaha halkaasii ku haysta dhibaatadan oo soo noqnoqota ayaan haatan u muuqan mid xal degdeg ah loo hayo warbixin arintaasii ku saabsan waxa Hargeysa ka soo dirtay wariyaheena Sagal Mustafa xilli roobaadkani waxa uu saameyn weyn ku yeeshaa isku socodka dadka iyo gaadiidba guud ahaan waxa istaagala socodka gaadiidka sidaasoo kale waxa roobkani saameeyaa dadka aan iyagu ahayn gaadiidleyda ee cagahooda maala kuwaasoo socod xubo kala kulma meelaha biyaha roobku ay fadhiistaan mararka qaarkood wadadan intanu meesha meheradu noo furnaydba dhowr iyo toban sanaba waxay ahayd waddo aad iyo aad noo dhibtay oo la iloobay oo aan ma garanaysaa la dayac tirin kullayba xaafaduna way ka warrami doontaa waxa weeyaan wadadan muhiimadeedu waa halbowlaha labaad ee magaalada laga baxo waxa weeyaan basaska dhowr basba ka baxa oo xaafadana waxaa ka baxo kale gawaarida dowladda iyo maxkamadaha iyo meelahan oo dhan tagaya wasaaradaha ayaa mara waa halbowle aad iyo aad ma garanaysaa u muhiima iyadoo ay sidaasi tahay ayaa haddana dawaydii ka arkaya meheraddii aanu lahayn imakama geri karayno waa la soo wareegayaa nooma suurtagelisa in albaabkiisu xoro loo soo galo biyaha fadhiisanaya uskagii halkan wadada xashiish baa lagu daadiyaa oo mar kasta xashiishkaasi meesha intay buuxsanto ayaanu haddana intan isxilqaamno ayaanu ka ururinaa xashiishkaasi wallaahi dhowr goor baan isku daynay xaafadahan iyo meheradaha inaan lacag iska ururino dhagaxaan baan ku soo rognay dee waa wax naga awood badan oo aanan karti u lahayn inaanu meesha wadada buuxino sidoo kale dadweynaha degan qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa ayaa iyaguna cabasho weyn ka qaba biyaha hor fadhiista guryahooda iyagoo sheegay in nadaafad darro iyo caafimaad xumo ay ku hayaan biyahaasi hor fadhiista dhanka kale waxa ay sheegeen in caqabad ay ku yihiin gelitaanka iyo ka bixitaanka gurigooda waxaan haysata caqabado fara badan qarmuun ciyaalkii iskuulada markay noo tagaan aan basaskii raaci karayn basaskii naydhaadeen hasoo lugeeyaan ciyaalkiiniyo ma qaadayno baabuurtiiba nagaga wada xumaatay ma fahantay sidaana ay noogu xidhan tahay awal xashiishka dooxa waxaa qaadi jiray biyaha xashiishkiina waa gaalkaa tuulan cid wax ka qabanaysa iyo cid noo imanaysa cidna eegaysa cid waaxdani waxay leedahay meel loo tago oo loogu ashtakooda wataa xashiishkii macalimuu noo raseysaya ina la eegaan u baahanahay waxaanu xidhiidh la sameynay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda hoose balse way noo suurageli weyday Sagal Mustafa Xasan Nuur VOA Hargeysa ugu dambeyntiina sharikadaha forakiska ee Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey ku soo kordhayay waxaa dhaqaale fara badan ku waayay kumanaan ruux oo Soomaaliya kuwaasoo ilaa iyo haatan ka soo kaban la dhibaatadii arrintaasi ka gaadhay dhaqaalayahanada ayaa ku talinaya in dadku ay ka feejignaadaan ganacsiyada ku soo kordhaya dalka ee aan salka adag ku taagnayn wariyaheena Cabdulcaziis Barrow oo Muqdisho ku sugan ayaa warbixintan inoo haya si fudud ayay Soomaalida ugu sameeyeen maalgashi lixaad leh shirkadahan burburay dhaqaale gaaraya malaayiin doolar ayaa ku qasaaray dadkuna ma aaminsanayn in si sahlan ay ku waayi doonaan lacagahoodii hadda se uma muuqato rajo mar kale
ay dib ugu heli karaan. Farkas waxay ugu qasbay inaa lacag gashto oo qarash gashto nin dhalinyaro ahay oo magaalada Muqdisho ku nool inta badan meelo ka soo shaqeeyay waxaan islaamay waa meesha ku nasan doonto oo haddii lacagtaada dhigo dad badan iigu horeeyay waxay igu dhaheen lacagtaada dhigo hada shaqeyn bishaada waxaad ku soo dhacayaan aniga waxaan isdhahay intaas sano aad soo shaqeynaysay meesha ku nasan leed hadda joogtaa waxaad dhigana ay ka lamid noqday gurigaada jiifa waxaadna qaado marka laga yimaado bulshada kuwa ay san lacagaha xoogan ee boqolaalka kun ah waxaa jira kuwa iska soo aruuriyay boqolaal dollar si macaashka billaha ah ee loo sheegay ay ugu dabaraan howlo badan oo ay waxbarashadu ka mid ahayd aniga ardayda aha marka forks maa la gashanayo ilaa hadda waan ahay laakiin hadda jaacad waa sii dhammaanaysaa marka waxaan rabay yani in aniga asab dabaro oo hadhow yani maadaama meelo kala duwan aan ka shaqayn jiray shaqooyinka aan ka nasto maahmaha loo bixiyaa jirta xata oo forkis oo hadda iga maqan oo ah yani adoon shaqaysan jiq oo kale marka yani anna waxaas dhahay yani dadka maadaama ay maal gashteen oo tartiibtooda ay xoolahay u dhuuqayaan dhaqaalayahanada Soomaaliyeed ayaa qaba in saameyntii ka dhalatay dhaqaalihii ku lumay shirkadaha burburay ee forekiska si guud looga dareemayo ganacsiga Soomaaliya. Runtii forekiskii lacag malaayiin doolar ah ayaa Soomaalida uga luntay inkastoo tirakoob sax ah una jirin oo waddankeena waxaa ku yar tirakoobka guud ahaan iyo statistikiska ayaan aad u shaqaynin. Balse waxaan aaminsanahay in lacag 20 milyan ku dhadhow ay ku luntay saameyn dhaqaale xumo oo badan ayayna keentay oo ugu horreysa number one bangiyadii ayaa waxaa ku dhacay liquidity-goodii baa yaraaday ama cashkii ahayeen maxaa yeelay dadkoo dhan waxay ku sameeyeen withdrawal ayaa bangiyadii akoonadoodii foos soo faaruqiyeen waxay geliyeen forekiskii kabacdi waxaa dhacday bangiyadiina awood waayeen inay deymihii iyo maraabaxadii iyo wixii ay dadka siin jireen creditka ahaa shirkadaha forekiska oo mar rajo geliya bulsho badan oo Soomaaliyeed ayaa haddana xaalkoodii u beddelay dhado roob noqon weyday. Cabdicasiis Barrow, qubanaha VOA, Muqdisho. Intaasi waxaa ku egdaa wadayaal barnaamijkeennii qubanaha VOA ee toddobaadka. Tan iyo toddobaadka soo aadan intaynu kulmayno haddii uu eebbe idmo, waxaan idinku dhaafayaa magan Alla.